shacabka Suuriya maadaama nidaamka xuquuqiyeedka muddo badan ay ku hoos noolaayeen ayaa waxay isku dayeen inay nafis ka raadiyaan oo ay awood kacdoon oo xooggan u adeegsadaan nidaamka reer Asad si ay u ridaan kadib markii sanadii 2011 uu kacdoono ka qarxay dalalka Tunisia, Liibiya, Masar iyo Yemen ayaa shacabka Suuriya iyaguna la mid noqday kacdoonadii ka jiray dalalka Carabta waxayna bilaabeen mudaharaadyo nabadeed oo ay ku dalbanayeen isbeddel balse mudaharaadyadaan ay shacabka Suuriya ku dalbanayeen isbeddelka ayaa waxay wajaheen cadaadisyo xooggan kadib markii uu Bashar al-Assad ku amray ciidamadiisii militariga maamulkiisii inay awood u adeegsadaan kacdoonadani waxayna ciidamadii Assad kacdoon wadayaasha ka dhigeen kuwa ay dilaan iyo kuwa ay xabsiyada ka buuxsadaan ilaa mudaharaadyadii nabadda ku bilowday uu isku beddelay kacdoono hubaysan oo dagaalka la hortagayay ciidamadii Assad heer uu nidaamkii Assad u qayla dirsaday xulafadiisa waxaa fashilmay kacdoonadii dadweyne sanadii 2011 kaasoo la doonayay in xilka looga tuuro Bashar al-Assad sababtuna waxay ahayd Assad oo doortay wadada xasuuqa kadib kacdoonadaas nidaamkii Assad maadaama uu shacabkii inta badan uu laayay haddana waxa uu nidaamku bilaabay qabqabashada qof kastoo sunni ah iyadoo ciidamadiisa guri walba ka raafayeen dadka xisbiga lagu magacaabo al-Bacth oo xisbi hanti wadaag ah waxa uu ahaa xisbi ay ka wada tirsanaayeen Xaafid al-Assad iyo wiilkiisii la ceeriyay Bashar al-Assad xisbiga al-Bacth oo ahaa xisbi loo aasaasay in lagu mideeyo dowladaha Carabta waxaa la aasaasay 1947 xisbigan waxa uu noqday mid ku fiday dalal badan oo Carab ah balse dowladaha qaar ee Carbeed ayaa iska diiday isagoo markii dambe si gaar ah ugu xoogeystay dalalka Suuriya iyo Ciraaq garabka Suuriya waxaa hogaaminayay Xaafid al-Assad oo talada qabtay 1970 garabka Ciraaqna waxaa hogaaminayay Saddam Hussein Xaafid al-Assad wuxuu ku biiray xisbiga al-Bacth isagoo dhalinyaro ah sanadkii 1940 wuxuuna xilligaas ahaa arday dhiganayay jaamacadda Dimashq sanadkii 1970 Xaafid al-Assad waxay afgambi kula wareegeen isaga iyo xisbigiisii Bacth dalkaas Suuriya wuxuuna noqday madaxweyne rasmi ah oo ka socda xisbiga Bacth siyaasadooda waxay taageerayeen nidaamyada hanti wadaagga wuxuu xisbigan ahaa mid si toos ah u maamulayay ciidamada qalabka sida iyo hay-adaha amniga kuwaas oo si buuxda u taageersanaa xisbigani nidaamkii kaligii tiris ee wiilka iyo aabihiisa waxa uu qalbiyada dadka reer Suuriya ku beeray cabsi iyo argagax taasoo keentay inay u hoggaansamaan nidaamkoodii ku dhisnaa khiyaanada iyo cadaalad darrada muddooyinkan ka badan nus qarniga oo ay wiilka iyo aabihiisa iska haysteen Suuriya waxaa daawadayaal ka ahaayeen waddamada Carabta marka si gaar ah loo eego xasuuqyadii nidaamkii uu Assad uu ka geystay Suuriya intii u dhaxaysay sanadihii 2011 ilaa 2016 dadka reer Suuriya sawirada Xaafid al-Assad iyo wiilkiisii Bashar waxa uu ahaa calaamad cabsi nidaamyadii xukun qoyseedka Suuriya ee wax ka badan nus qarni ka jiray dalkaas waxay dhinacyo badan iskaga mid ahaayeen dowlado kale oo Carab ah balse caburinta iyo awood sheegashada ayay ku kala duwanaayeen dalka Suuriya waxa uu ahaa kan ugu badan ee dhibaatada u geystay shacabkiisa markii la soo afjaray nidaam xukun qoyseedkii reer Assad waxaa xornimo helay kumanaan Suuriyiin ah oo arrimo siyaasadeed ugu xirnaa nidaamkii Assad waxaana sidoo kale xorriyad dareemay magaalooyin badan ku jiray gacanta nidaamkii Assad